dayaxu wareegiisii eliptiga waxa uu ku dhameystaa 72 maalmood 7 saac 43 daqiiqo iyo 12 ilbiriqsi eeyga qambar ee macnihiisu uu yahay dayax waxa quraanka kariimka uu alle uu ku xusay 72 jeer tanina waxa ay si toos ah u waafaqsan tahay wareega dayaxa ee halkii bil dhameystirma waa iswaafaqid mucjiza waana mid ka mid ah xujooyinka agyaala kuwa aanan kitaabka quraanka kariimka aanan rumaysnayn haddii xitaa iswaafaqistani ay dhahaan waa ixtimaal boqolaal eray kale ayaa quraanka kariimka laga heli karaa oo sidani oo kale ah inkastoo mawduuceeni uusan ku saabsanayn mucjizooyinka xisaabeed ee qur'aanka kariimka haddana wareega dayaxa ee muddada 72 maalmood ah iyo tirada 72 jeer ee qur'aanka kariimka uu ku soo aroray waa arrin ziyaadinaysa rumaysadka mu'miniinta dayaxu waxa uu ku wareegaa meeraha dhulka xilliyada qaarna dhulka hortiisii xilliyada qaarna dhulka gadaashii ayuu ku wareegaa hadba wareeg laan qalloocan oo kale ah ayuu dayaxa uu u socdaa qur'aanka kariimka markii uu alle uu tilmaamayay manaasisha dayaxa waxa uu alle uu isticmaalay dayaxa sida kal urjun oo kale in uu yahay waa sida laanta qalloocan ee geedka timirta dayaxu waxaan u qadarnay heerar uu maro ilaa uu u soo noqdo mar kale sida laan timirayd qalalan oo gabowday suuradda yaasiin aayadda 39aad sida shabanka shaashadda kaaga muuqda dayaxu dhulka waxaa laga arkaa hal weji oo keliya ilaa dayaxa 13 ama 15 ay ka gaarto markaasi ayaa dayaxa si buuxda dhulka uu ugu soo muuqdaa habkani dayaxa dhulka uu ugu wareego oo indhahaba lagu arki karo haddii si fiican loo fiiriyo taakaba taako waxa uu qofka uu arkayaa sida laan timirayd oo qalloocan oo gabowday oo kale in dayaxa qaabkaa in uu dhulka uu ugu soo muuqdo sidaana uu ku baxo dayaxu waxa uu la socdaa dhulka dhulkuna waxa uu ku xiran yahay qoraxda markasta qoraxda halka ay u socoto ayaa dayaxa iyo dhulkuna halkaasi ayay u socdaan dayaxa iyo dhulku waxa ay ku wareegaan qoraxda iyada oo socota dhammaan dhulka iyo qoraxduna wax waliba waa kuwa socda dhammaantoodiina dhulka qoraxda iyo dayaxuba waa kuwa wada socda qur'aanka aayado badan waxa uu alle uu ku tilmaamay dayaxa iyo dhaqdhaqaaqiisii cilmiga saynisku waxa uu maanta daaha uu ka qaaday muhiimadda dayaxa nolosha dhulka uu u leeyahay dayaxu waxa uu door muhiim ah uu ka ciyaaraa in meeraha dhulka uu helo cimilada ku habboon ee nolosha dhulka ka jirta qaar ka mid ah saynisyahanadu waxa ay sheegaan in awoodda cufisjiidadka ee dayaxa in uu sabab u noqonayo magnetiga dareeraha ee bu'da dhulka hoostii ku jirto haddii goobtani magnetiga aysan jirin lahayn ama xitaa ay adkaan lahayd ama doonkii dayaxa meesha uu ka bixi lahaa shucaaca koonka ayaa si toosa dhulka ugu soo dhici lahaa tanina waxa ay burburin lahayd nolosha dhulka ka jirta sidoo kale haddii maanta dayax uusan jirin lahayn ma jirin lahayn sidaasi oo kale 24 saac maalintii wax la dhaho dhulku waxa uu xilliga uu wareegan lahaa sida xisaab ahaan la qiyaasay 10 saacadood tanina waxa ay si buuxda ay u bedeli lahayd habeenkii iyo maalintii waxa ayna dhibaato weyn ay u keeni lahayd dadka dhulka ku nool saacadaha la shaqeeyo iyo saacadaha la hurdo ayaa isku qasmi lahaa haddii 10 saacba qoraxda ay dhici lahayd haddana sidoo kale saacado kale kadib qoraxda dib ay u soo bixi lahayd nolosha dhulka ka jirta oo dhan ayaa isku qasmi lahayd xitaa nidaamka hurdada ee xayawaanadu ayaa dhib weyn uu soo wajihi lahaa tani waxa ay ina tusaysaa naxariista alle iyo sida uu maalin iyo habeen uu inoogu yeelay dayaxu waxa uu jiitaa badaha dhulka jiidashadani biyaha badda ee dayaxuna waxa ay keenaysaa in dhulka si ku jaango'an 24 saacadood ee maalin iyo habeen in dhulka uu wareego cagsigeedii dhulka haddii jiidashadani dayaxa ama haddii xitaa doonkii dayaxa uu meesha ka bixi lahaa kolkaasi dhulka si xawaaro leh ayuu u wareegi lahaa tanina dhulka oo si xawaaro leh u wareega waa maalintii oo soo gaabata 10 saacadood oo maalintii iyo 10 saacadood oo habeenkii ama tiradani wax ka siiyan ayuu dhulka sidaa uu u wareegi lahaa dhammaan xaaladahani xisaabooyin aad u dhammaystiran ee miisaanka dayaxa iyo xawaaruhu wareegiisii sida ay nolosheenii door muhiim ah ay uga ciyaarayaan waxa ay ina tusayaan alle sida uu wax walba u isugu jaangooyo tanina waxaa lagu arki karaa isla aayadaha qur'aanka kariimka alle waxa uu ku tilmaamay wax walba abuuristiisii in uu qadar go'an uu ka dhigay suurtagal ma aha qoraxda in ay haleesho dayaxa habeenkuna kama uu hormari kara maalinta dhammaan waxa ay dhex dabaashaan bareeg garaangar dhexdeedii suuradda yaasiin aayad
آيادة أفرطانات سيدا آيادة نيكا موقتا وحا لغا فهمي كرا سيدا ونيجي قرحدا يدايا حوبا وغادوشو هبين إيا مالين سورتا قل ماها قرحدا أو وين إن أي حاليش دايحا ووح آنان برنبا سورتا قل آنان هاين سيدا سي أو كلانا مدعي كرتو إن هبين وكهرم برا مالين حساباهان وحالدو إسدوان برسان إي آنان سورتا قل نقون كرين حسابات كاني إيا فهم كاني كونكا إن قرحدا أي سان سورتا قل هاين إن دايحا أي حاليشو إيا إن هبين كي سورتا قل أي سان وهاين إن مالين وكا سوهرم برا إن قون آنكي كريمكا كن أفن بخو سانا كهرم حلي داد كي نولا أي سان بأغين إن قرحدا أي سعطو إن أو قون آنكو شاقو وحا أي دليل بوحدا أو شاكيلا آنا أي أطهاي معجزة دا قون آنكي كريمكا إيا حق نمديسي صفن كي دايحا إي أغو هرييي وحا سمييي دايح قعميد كاللونا اللابو إي روشكا أولها سند كي كون ساقال بقول إيا كنتوني ساقال إسلا سند كاسي دايح قعميد كاللونا سيدح وحا أو سابيني وجيغا قمصون إي دايحا لكن حلقي أغو ميهم سنة إي تاريق دا بني آدمكو وحا أوها كوب إي لباتن كي لونيو كون ساقال بقول إيا لحداني ساقال مركي نيل أميسترونج إي أسحاب تيسو دايح قعميد كي كوب إي طبان أبولا أي كتاقين دايحا وانا مركي أغو هرسي أميل كبحسان دولك بني آدم أو تغو موخالدو دي وحا أي أحايان كوة تاريق دا بني آدم كبال مهيمة أغو جونا آدي تان كان دايحا دونيدو وحا أي كدلسي بوغ آتو بادن إن بادن أوددك أورينتاليستيغ لو يقانو أما مستشرقين تو وحا أي بلاوين آدي تان كان دايحا إن ديمها أودن أو كدغي كوة آنان جرين وحا أي نبلاوين إن أي دهان بني آدم كو وحا أو كغوليستي إن دايحا أو تغو وح والبا أو هاوذا سنكو سابسن بني آدمكو وعسري أو بلاوي إن أو فهمو إلا إيا مانتا وحا لهلي كنا داد آدو بادن أو ديدن إن داي حالة تغي حتى دعددان إبولا وان إبراي كان كأو شاكتاي حدي حتى بين أي تهي مانتا أما بني داي حوا متل تغي كنا داد كديدن إن داي حالة تغي مبانكا لغا سو تغو كوا سياسة دهان أما واقعي حلغا أميذوغي سوفيات كسببتي أو ديدن مبانكا داد كاني لغا سو تغو إن تكالي واكوا آنم فهم بو حكيهي سن كونكا كما أي وانقبان حجميغا قرحدا حجميغا جوبيتن مركا لغا بحو سيستم كاني قرحدا أي نكون نولنا هاي إساق أو آد وين غالاكسيغاني أو كليا مركا سيستم كاني إيا غالاكسيغاني لغا بحو كونكا دحدي سيدا رمان سيستم كاني إيا حتا إن دهينو آنن قبان كاين كونكا دحدي إن لا أنكبا آنن سومتقال واهين وينين كاسي ما داما دادكو أي سن كبان قبين waxa ay u maleeyaan hadii la dhaho dayaxa ayaa la tagay in xad gudub weyn iyo dambi in qofka uu ku dhacay laakiin dayaxa iyo dhulka iyo qoraxda iyo dhammaan meeqayaashi inoo muuqda iyo kuwa aanan inoo muuqanin iskaba daa galaxigani oo kaliya ay aynu ku dhaxnoon lahay ayaaba bani aadamka in uu arko uu fahmo ama xitaa uu xisaabi aad ugu adag haddii xitaa galaxigani fahamka bani aadamka ka baxsan uusan hal mar xataa suugaysan karin laga dhexbaxo koonka dhexdi galaxy gani ayaa waxa uu ka noqonaya wax liito oo aanan bal arki karin sidaasi danteeda quraanka kariimka waxa ku jirto aayado dhowr ah oo alle uu ku leeyahay jinniga iyo insiga hadii aad awoodaan in aad soo fuushaan hareeraha samooyinka soo fuula ma gudbi kartaan ilaa xuja aad ka haysataan bani aadamku iska badaa hareeraha samada halka ugu dheer ee qof bani aadam ah la sheegay in uu tagay waliba iyada oo dood ay ku jirto waa 384 kilometir waa meel dhulka u jirto waana dayaxa xitaa masaafo ilaa sahma dhamo halkani uu qof bani aadam uu tagay waa keliya wax ku kooban cabir kilometir ah aaditaanka dayaxu waxa uu si weyn u muujiyay mucjisada quraanka kariimka sidoo kale waxaa la ankay markii dayaxa la tagay farshaxanka awoodda iyo qudrada allah sabirada dunida looga soo qaaday dayaxu waxa ay si toos ah u muujiyeen xagalka dayaxa ee dunida uu kaga aadan yahay culayska dayaxa iyo fogaanta uu dayaxa dhulka uu u jiro tusaale haddii dayaxa culayskiisii uu ka badnaan lahaa inta uu yahay ama haddii xitaa dayaxa wax un yar dhulka uu u soo dhowaan lahaa mawjadaha hirarka badda ayaa dunida oo dhan wada maansheen lahaa dhulku waxa uu noqon lahaa mid aanan suurtagal ku ahayn in lagu noolaado fahamkani si kastoo bani aadamka uu u haystay haddana sabiradii dayaxa ee dhulka laga soo qaaday ayaa si fasiix ah loogu fahmay
تانينا وحا اي حوجينيسا ابو رنستا الله يا سيدا امكانيات نولال اهلول كاني او انوغو سيي علميغو واقونت اي فاهمك كونك او الله او ابو رنى دين تونا وان نظامك نولالات اي الله بني آدمك او اسو تجيه ان اي كون نولادان واكو اسلام استغنيا سيدا كونك او الله وح والبو او اسوغو جانجوي سي قالال لآن احنا لو فاهمي كانو لانا بناتكال غنين كانو ايو الله وح والبو او ابو رنى سيدا سي ايان بني آدمك لوغا باهن يهي ان او اغو نولا مسجدك يا فرين تعلق وصود جي اكسي غادي بني ادمك لغا صوب باللابو نفتيسي للك اودن وحوالي باقه او استعماله ايو دولمينيا ويو رمان سيستميد اودن حتى لغا صوب باللابو سيستمك نظامك جنك للك وحوالي باقه إلا هبادو سي اسكو جانقو ان او توسن اي اللا اوهو كان سيهين سي قلاد لقانه ايونا ميت والباشي قدي سي او اوغتا لكن بني ادمك ايا قلو عانيا سيداسين وحا اوكو نقنيا مد ظلمي بدن